هلا هلا السلام عليكم بخير يبرو قد ميرتشني وافحي عفسية اسكورو رمى رمضان كريم كوين اينا نسمقلن اما اينا نسركن الهي وحن كبريا ان في دي هنيد كسو قالو باش باش يبرو واقو يبنكو قبو ديقن وما شاء الله ان good mood دي الهي كدقا ولا ليال عادي ادبانو في عنها الحمد لله رب العالمين سيدي عن حرو ايدن كشيغي ان بشان رمضان لايف مسو قليو مكاو حام بلابي انان ama yaan mid ku balan qaadayna soo gudbiyo barnaamijyo wax ku oola oo snippet siriro fun facts oo maanta waxa laga faa'iideysan karo ah maskaxda yar ku ciya ama wax badan ina xusuusiya hadii lahaydmo qarkeen way noogna halga yaaba qarkeen ma ogin ba laga yaaba hello hello inta aynan ilaawin fallan subscribe kambalal kana tabo oo wali barraaci comment like and share and in badan anagu wadamad rag galbeed ka joogno kale iskuulada lagu ma dhigto marka waxyaabo day aan isku ogeyn jireen laakiin wax badan research ayaanu and ku baranay and especially barnaamijkayga Eid Muslims markii aanu sameynay madama aan dad badan oo ajnabiya wax la cunaynay la fariisanaynay isxoog wareysanaynay and waxa qasab nagu noqotay marka aniga iyo Laysan aanu maaragtay research badan sameyno annagii baaba daruuraha gaadhay ba masha Allah so many amazing things and marka insha Allah ilaahay wax ka bariya inaad ka faa'iidaysataan and sidii annagu baan uga faa'iidaysanay and waayo wadamada reer galbeedku and taariikhda islaamka iyo wax qabadka islaamka aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen laakiin markii dambe waxay bilaabeen inaanay credit siinin and laakiin waxyaabo badan dee maartay maskax ifintii islaamka ayaa ka dambeysay markaa may doonayn credit inay siiyaan haddeer laakiin waxa la bilbilaabay in maaragta qoraalo la sameeyo wax cilmi badan la isweydaarsado waxyaabo badan dib credit loogu siiyo muslimiintii ama dee xataa haddana dadku muslim ahayn in islaam possible ka dhigay iyo maadaama ay muslimiin kale qaarkood la shaqeynayeen ay ka faa'iidaysteen enlightenment yearskaas ama waqtigaas maaragtay wanaagii iyo maskax furkii ay diinta islaamku soo kordhisay marka sidaad ogtihiin ba qarnigii shanaad ilaa iyo qarnigii afar iyo tobnaad waxaa la yidhaahdaa the dark ages waa waqtigii runtii yurub ugu xumayd maaragtay galbeedka iyo yurubiyanku ay ku jireen waqti aad iyo aad xun oo ay nolosha isku diiran jireen oo ay cudur iyo mugdi ka dhammaan waayeen oo maaragtay ay madax balkici waayeen hase ahaatee qarnigii lixaad 632 wixii ka dambeeyey wadamada islaamku soo gaadhay ama bilaabay inuu ku fido waxay ku jireen ama galeen enlightenment years wax la yidhaahdo maskax fur cajiib ah ayaa u bilaabmay waxbarasho cajiiba ayaa ka dilaacday wadamada muslimiinta meel walba markaa waxaa looga imi jiray wadamada muslimiinta khaasatan ciraaq hadeer dhulka aynu naqaano syria dhulka aynu naqaano turkey spain oo markaa islaamku haystay adigu laakiin islaamka waxay si fiican ugu bilaabantay enlightenmentkani ama golden age waqtigii la odhan jiray 7th century ilaa iyo qarnigii 17th imagine that 7th century ilaa qarnigii 17th muslims iyo dhulka islaamku was thriving adduunka cirkaasay mariyeen iyagaa iskuullada loo aadi jiray iyagaa waxbarasho oo dhan loo doonan jiray iyagaa research oo dhan loo doonan jiray iyagaa wax walba dee loogu yeeri jiray amazing adduunkii oo dhan bay indhaha u fureen sidan iminka reer galbeedka loo soo aadayo loogu soo doonanayo wax walba ayaa loogu doonan jiray wadamada muslimiinta oo dadku xabad xabadda waxay sataa wadamada reer galbeedka ay caruurtooda ugu diri jireen dhulka islaamka si ay wax uga soo bartaan marka waxaan idiin soo gudbinayaa 10 shay ee ugu horreeyey ee ay hindiseen muslimiintu ama dhulka islaamka lagu hindisay kadib markii islaam soo gaadhay maskaxda u furay dadkii deegaanadaas 10 ugu horreeyey shay ee ugu horreeyey ee ilaa maanta aynu isticmaalo ee adduunka cirkaa ku gaadhay ayaan idiin soo gudbinayaa believe it or not waxa weeyaan
wax walba technology haday noqoto, medicine haday noqoto, anthropology haday noqoto, waxbarashada sociology haday noqoto, haday noqoto mathematics, I mean wax walba oo dad bini'aadamku u baahan yahay saldhigga iyo foundationka oo ah inay horumar ku gaaraan wadamada islaamka kasoo bilaabantay iyo islaam dee wadamada nimanka markii dambe waxay sameeyeen inay halkaa ka sii anbaqaadaan oo la cararaan wadaweynaga garanayna maanta heerkay gaarsiiyeen ilaa iyo daaynu inagoo is eegayna aynu isla hadlayno diyaaradihii cirka la mariyay ilaa aviation hindisihii muslimka ayuu ahaa marka let's get started tobankii ugu horreeyay haddii lahayd markaa tobatoban baan idin kusoo gudbinayaa and you can love it inshaallah biidnillaahi kariim I hope you like it let me know commentka and you the marked like and ku dadaal subscribe and share walaal waxaan bismillaahi rahmaan rahiim waxaan ku bilaabaynaa architectural designs or mabda ay muslimiintu keentay gothic rib faulting waxaan leedahay designkan ayaynu ku bilaabaynaa oo laga soo gaaray wadamada islaamka masaajidada masaajidka ugu horreeyay toledo and cordoba mosque 17th century that is number one waa tahay number two waxa weeyaan the world map maogtahay world mapka inuu sameeyay inay muslimahay kadib markii uu Norman King of Sicily commission gareeyay inay samee and noo samee map adduunka ah maapkii ugu horreeyay ninkaas ayaa sameeyay 1099 ama 1999kii marba sidaad u taqaano waa tahay exploration shaygan la yidhaahdo ee dadku wadamada kala duwan maraan ee kasoo tabiyaan habdhaqanka iyo nolol habnoololeedka iyo dadku siday u eeg yihiin iyo say u dhaqmaan iyo waxaasoo dhan nin la yidhaahdo ibn Battuta 1304 and ilaa 1368kii buu noolaa 75,000 miles buu isu maray 92 sannadood buu maqnaa 40 wadan buu isu maray oo kasoo tabiyey habnoololeedkooda iyo habdhaqanoodkeeda habdhaqanoodkeeda aan dhahde waa tahay number four waxay dib inoogu celinaysaa architectural iyo design designkan waxaa la yidhahdaa horseshoe design haddeer meelo badan baad ku arkaysaa buddimada qaaliga oo dhan dhismayaasha quruxda badan al-nuur hospital ayuu ahaa meeshii ugu horreysay damascus oo free hospital dadka lagu daweyn jiray ahaa 1715kii ayaa la sameeyey waka horseshoe design waa beautiful beautiful design haddeer dee buddimada qaaliga ee adduunka oo dhan aad ku arkaysid and that is that waxa number 5 waxay nageysay foundations of sociology and economics ibn khaldun min looran jiray ayaa bilaabay cilmigaas waxbarashada bani aadamka ama bulshada iyo habdhaqankooda qarnigii 30aad 32 waa ka haddeer adduunka dhan laga isticmaalo ee bani aadamka isbaray waa tahay number 6 waxay nageysay blood circulation ama wareegga dhiigga sida dhiiggu u habo oo maaragtay xididadeena wadnuhu u qaybiyo ninkaas ayaa soo bandhigay qarnigii 20aad iyo 19kii markay ahayd ibn al-Nafis of Egypt was the first person waa tahay design iyo architectural ayuu number 7 dib inoogu celiyey waa designkan pointed arc la yidhaahdo meeshii ugu horreysay ee laga dhisay waxay ahayd Egypt lagu soo bandhigay Tamim Mosque of Cairo waa idinka ku arkay buddimada qadiimiga daaraha qadiimiga dhismayaasha qadiimiga ah oo dhan wadamada islaamka iyo meelo kale waa tahay number 8 waa one of my favorites weynada ogi storytelling iyo sawir qaadidda muhiimadda ay leedahay adduunka heerka ay gaadhsiisay ninkii ugu horreeyay kamera fikirka ah in kamera la sameeyo soo bandhigay wuxuu ahaa haytham min la yidhaahdo qarnigii 9aad 65tii waaw 9 waa qasabada ya al-jazari min la yidhaahdo horaantii qarnigii 13aad ayaa soo bandhigay arintaa maantana way naga og muhiimadda ay leedahay qasabadii adduunka sida biyuhu u duulayaan unbelievable waa tahay the final one today waxa weeyaan maadiga chemistry ninkii ugu horreeyay bilaabay sida kiimikooyinka la isugu darbaro
wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Jaabir ibn Hayyan, halka nin la yidhaahdo Al-Wasina uu ka sarab galay laboratory ugu horeeyey 722. Yaa waa ninka garanayna muhiimadda ay leedahay maanta ee chemistry, maadigaasi adduunka sidii wax uga bedelay. Imagine that, wow. Wate, what do you think? Amazing, huh? Amazing, durba. Really enlightened. Wa ajiib, waad yaabaysaa waxaad odhanaysaa wow, how come? Yeah, wadamadan dee aan joogno, de dadku waxay u haystaan oo isla yara baxeeno in uun Western civilization ay wax walba ka dambeeyaan. Yeah, Western civilization iyo theories, yeah, inay wax walba ka dambeeyaan. Marka way yaabaan dee markaan waxaa usoo bandhigno bay yaabaan really, markaas iyagu dib u noqdaan oo bilaabaan inay research sameeyaan. And marka dee waa cajiib haddaana taariikhdaada iyo maaragtay de sheekadaada sheegin, waa dhibaatooyinka ay leedahay, waa lagama maarmaan dadku inay iyagu naftooda ka hadlaan oo ay soo bandhigaan waxtarkooda. Ilaa xataa waxay ku xun yihiin maaha dee wax walba oo wanaagsan bilaadanku dee perfect maaha cidina, laakiinse xataa haddaad xumaantaada adigu soo bandhigtid oo ka hadashid, markaa cidina kaaga horumari mayso oo kugu blackmail garayn mayso, ma garat, ama khaladaadkaaga. Waana waxyaabaha keenaya dadku dee in marka termkan leeyahay take responsibility for your own actions, yeah. Dhibaatooyinka aad geysato ama falalka xunxun ee aad geysato ama guuldarooyinka aad maaragtay la kulanto, yeah, adigu xilka adigu qaado. Wallaahi anaa isku sameeyey, wallaahi anaa yeelay, wallaahi anigaan sidii layga baahnaa samaynin, markaad tidhaahdo wallaahi arrintaa waan ku guuldaraystay, yeah. Aad wixii xataa nacay hadday cid dhibaateeyeen aad raaligelin ka bixiso, waa siyaabaha aad markaa uga sii gudbi kartid, xataa dadku ay kuu arkayaan qof waxgarada, qof lala mucaamili karo, qof yaa yaa dee looma baahna inaad noqoto qof markuu guulaystana anigaa guulaystay am the best yidhaahda, markuu guuldaroodana yidhaahda dadka kale ka mas-uula aniga, it has nothing to do with me, who does that remind you of? Yeah, marka that is so important. Waa so important in aynu bini aadan hadda aynu nahay, aynu taariikhdeena naqaano, aynu maaragtay diinteena naqaano, dee si aynu isu difaacno if nothing else, yeah. Marka walaalayaal khayri barwaaqan Virginia ilaa iyo qaybteena dambe ee Brito noole kulante, Allah idin barakeeyo. I love you. Nabadeeg. Hello, hello, inta aynaan ilaawin fadlan subscribe, kambalaalkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.